مسؤولين كترسان بهدا عافمات كدقمدا عابد واق يمامل كدقمدا أوربان تلاها اللي أياه شيغا إن ديوان قليين صدون إيا تدواقف أولاغا شكستان يهي عدرك كورونا فارس كدي مركي لغا أركي علامة ديهيسا مسؤولين تان وقرميري إسبتالك قود إيا دقمدا أياه شيغا لوادي تدواد وقدن بيسا إن إيا سيدو قالي سدحقوف أولاغا شكستان يهي علامة ديها عدركان إيا دينتان وحينا كلا أهايين هال روح ورق أهي لبادو مرآه تتوشن ماكا نور حسن وار دقتر كإسبتالك دقمدا عابد واق أياه شيغا إن سدحيتوان كميد آه تدكي لغا أركي علامة ديها عدرك كورونا فارس واركي waxaan cadeynayaa in maanta iyo wiigii la soo dhaafay ay 37 qofood oo ku dhacay cudurka coronavirus ka calaamadihiisina ay ku cad yihiin isla markaasna ay u dhinteen 3 ruux laba ay dumar tahay nin midna uu nin rag ah u yahay waa cudur aad barihan ugu jiray degmada isla markaasna aan calaamado u dhihin dadkina aan ku karantiilnay guryahooda aan kulan aan socono waxaan markaa aan message u direynaa amba codsi aan u direynaa wasaaradda caafimaadka tan dowlad goboleedka galmudug inay si dhaqso ah inooga soo gaaraan ma u hayna agabkii oksijiinka madaxa caafimaadka degmada Cabud Waaq Cabdinaasir Cali Jaamac iyo gudoomiyaha degmada Cabud Waaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu baaqay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo galmudug in si degdeg ah degmada lala soo gaaro agab caafimaad ee coronavirus Dr. Sharmaake wuxuu la cadeeyay 13 qof oo calaamadihii oo xanuunkaas oo ka wada arkay waxaan kaloo la xiriirnay dadkii muxuu ahaa ii sheegay isbitaalada kale ayaguna qaar bay noo sheegeen oo 3 qofii waxbay noo sheegeen waxaa 7 la soo dhaafay u dhintay 3 qof oo aan uga shakinay xanuunka coronaviruska calaamadihiisa aanu ku aragnay laba ay dumar yihiin midna uu isbitaalkan ku dhintay degmada sida uu noo sheegay dhakhtarku Dr. Sharmaake waxaan codsanaynaa 37 qof sida loo sheegay baa hadda xanuunkii aan uga shakinay waa shaki anagu baaris ma hayno waxaan hadda kula soconana ma hayno waxaan codsanaynaa wasaaradda caafimaadka ee galmudug iyo heer federaalba xanuunkii degmada aad buu ugu jiraa waxaan ku xaqiijin karnaana ma yaalaan gurmad in lala sameeyo todobaadkii la soo dhaafay wacyigelin aad u ballaaran baa deegaanka ka jirtay dad lagu qiyaasay 200 oo qof qiyaastii baa kaamamka iyo magaalada wacyigelin ka waday tirokoobtana soo gaartay oo xanuunkaas calaamadihiisii ay ku dhammaystiran yihiin waxay gaaraysaa 8 qofoo ugu horreeyaba sheegay 37 ruux ilaa 20 ka kacday xanuunka oo hebel iyo hebel iyo hebel loo wada garanayo na way joogaan 3 qofna inta la ogyahay waa u baxday waxaan codsanaynaa in la soo gaaro qalabkii oksijiinka neefta qofka loogu fujinayay iyo waxyaalihii la xiray macluumaadka la xiriira Cabdirsaali Deele Urbaanta SBC magaalada Cabud Waaq